رئيس الوزراء حكومة فدرال كالصومالية محمد حسين روبله هيا كهدلي دعضدي كدعضي قبل كسول قرهان مقالة لاسعانود كديب مركي موادنين صوماليات لغسو مسافرية مقالة سي وربحين توركان وحا ايجي وريها يغا سليبان حاجي أحمد الراجي مقالو أن ونكسرين ايا كسو بحي مقالة لاسعانود كديب مركي لأركي سوير رضا دات صومالي آب kuwaasi oo la soo tarxilay isla markaana gaadiid lagu soo daabulay waxana dadkaasi ay isugu jireen rag iyo dumar waxay ahaayeen dad deegaan ah ganacsiina kula aha magaalada Lascaanood dadkaasi laga soo tarxilay Lascaanood waxay soo gaareen deegaanada kala duwan ee Puntland iyo Galmudug waxana arintaas ay noqotay mid ka carwooda dad badan haba badnaada dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya raisul xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ka hadlay tarxiilka dadka Soomaalida ee deegaanka iyo ganacsiyada kale Lascaanood ee ka socda magaaladaasi waxa uu sheegay in arintaas ay aad u dhibsadeen isla markaana uu ka xun yahay in dad Soomaali ah deegaan Soomaali ah laga soo masaafuriyo iyaga oo loo aaneynayo deegaanka ay ka soo jeedaan waxa uu sheegay in dadka Lascaanood ku dhaqan ay ka doonayaan in arintaas ay ka dhidhiyaan wasaaraha ayaa halkaas ka sheegay magaalada Baraawe xilli maanta halkaas uu safar ku tagay in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Lascaanood dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay ma dhihi kari waa tarxiil iyagana ay u macneysteen tarxiil inuu yahay waa ceeb waa mustaqbal xumo waa sharaf xumo in dad ganacsata ah howlo ku haysto ku nool Lascaanood maanta la yiraahdo ka guura koonfur ka timaadeen waa ayaan darro laakiin taariikh ayaa qormayso waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Lascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan tusaan wadajirka soomaalinimada ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay dalkan waa inaga badan yahay dalkan magaca soomaali ayaa lagu leeyahay cid soomaali soomaali kale ka xigta ma jirto insha allah ceebtaasina iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer Lascaanood waa mahadsan tihiin waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin shacabka ku nool degmada Baraawe madaxdooda salaaman xaji axmed raagi soomaali cable muqdisho